iyadoo ay ku beegantahay maalintii afraad ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga u lahaa kaltanka isku soo baxa ololaha doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta waxaa magaalada xariirad ka dhacay isu soo bax ballaaran oo ay taageerayaasha xisbiga wadani isugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada xariirad. isku soo baxan taageerayaasha magaalada xariirad maanta isugu soo baxeen ayaa waxaa kala qayb galay xoogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee heer qaran maxamed faarax cawaale bustaale, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka Soomaaliland mudane xasan daahir dhimbiil, xildhibaan cali sheekh ibraahin aareeye oo ka mid ah mudaneyaasha aqalka wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland, guddoomiyaha guddiga ololaha ee gobolka Iseleel xildhibaan geesha aadan bile iyo xildhibaan cabdinaasir jaamac xoosh iyo weliba mas-uuliin kale oo aad u tira badan. waxaana dadweynaha halkaasi kala hadlay saaka mas-uuliyiintii kala soo qayb gashay isku soo baxaasi. wadada waxa ugu horreeya la qabanayo wadada isku xidha booramayo loo yaacdo arunahay haddii ilaahay yidhaaho sanadka labada sano ee u horreeya soo socdayna hawshaasi dhaqanka in gaadiga halka aad ka kaxaysato ood loo yaacdo ku tagto inuu kalluunku idinku yimaado halka aad ku cuntaan. ee xariirad ha noolaadaan, Soomaaliland ha noolaato. waxaad muujiseen inaad u qoyosko inay isaan xisbigii kulmiye oo runtii intii uu jiray oo ka bixi waayey qabyaalad isku dir iyo kala qoqobid. maanta waad arkaysiin awrkaa la soo shaaximay wuxuu noogu yimiday magangelyo ayuu noogu yimiday. wuxuu yidhi dhulkii aan daaqayay ee seeraha ahaa ayuu wasiirka lagu sheegaa awlaa guud cali mareexaan dad qurba jooga ka iibiyey galaan waayey buu yidhi. dabadeedna nin baa igu yidhi waa xisbiga badbaado qaran ee wadani jaambeygiiaan xoogaaga ku jirnay gobolka awdan iyo Iseleel nimankii kulmiyey inuu isayna waynu ka gacan sarraynaa, aad baynu uga gacan sarraynaa. waxaa ka maraga dadkaasi maaha dad cidda ayna doonin usoo baxa. waxaad ogtihin shalayto dareenkiina waad muujiseen, waxaad jeceshihiin waad muujiseen, qoladii kulmiye hawhawda lahayd waad diideen, waa soo bixi. nimankii waxay ka dhigteen iminka nin jabay, maxaa la odhan jiray xumbu cuska ma ahay. waxay riisha ka dhiganayaan inay shacbiga been u sheegaan oo yidhahdaan xamar baa lacag u soo dirtay, xamar bay ku xidhayihiin, waxaana wax ka jiraa ma jiro. nin jabayna waxaa lagu yaqaanaa madaxda xisbiyada hogaamiyadda aqalooda u dhacaan, kola xamar uu bay sheegayaan, kola aqaloo may u dhacayaan. taasi waxay idin tusisaa inay ku guulaysanay. maxamed cawaale daahir oo kable tv magaalada Saylac.